waa maktabada duubista cajaladaha ee Al-Huda Nairobi Kenya oo idin soo gudbinaysa muxaadaradani بالعالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. الله سبحانه وتعالى كتاب كيس منزل كان ومحكم كاوحو نوغو عديي إن أي نوغو سناتي ديشوان أكسن رسولك صلى الله عليه وسلم وتلاب والبون قاضي النبا لو قبدا هيا هين لك قبدا هيا هي إن أقبدا ين النبي صلى الله عليه وسلم وحي أو ديدنا عن كتغنو وحا أو سمينا عن لم نمارنو أحد كرسولك ديشوان أكسن وقصناتي وأحد كالله كبقنا يا مالنت آخر لنا كعبسنا يؤدي يرقروبيا بعلما قفك مسلم كعبادة والبوء سنويا لقد دونه إنه النبي أقبدا صلى الله عليه وسلم waxaan doonaynaa haddii rabbi qadaro inaan adkaarta salaada ka gadaal la akhriyo iyo adkaar kale intaba aanu wax ka sheegno haddii allah yidhahdo subxaanahu wa tacaala rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad axadkii camal fala camal aan anaga ka diinteennu daliil u ahayn dushiisa marduudun calayhi mid ahooyo lagu radiyey oo aan laga aqbalaynin camal walbood la timaadoon axaadiista kitaabka alle iyo sunnada nabiga aan ku lahayn daliil waa lagula radinayaa macnuhu sidaa weeye haddaba walaalahayga muslimiinta ah oo ayagu aad u danaynaya adkaarta la akriyo salaada ka gadaal inay ogaadaan oo ay gabalkooda codsadeen gabalna inay niyad wanaagsan u hayaan laga dareemayo ayaan doonayaa bal inaan u soo sardiyo waxyaalaha saxiixa ee la akriyo salaadaha waajibkaa marka la dukado ka gadaal anigoo markaa qof walba oo muslima u sheegaya ee warqadaha aanu ka diyaarinay adkaarta la akriyo salaada gadaalkeeda ay gaaraan warqadahaas ayadaa qofkay gaaraan waa in cajaladaha mawduuca looga hadlay iyo warqadaha uu isu eegaa iyadoo warqadaha lambara loogu yeelayo axadkii doonaya markaa inuu xifdiyo arrimaha ciwaanka mawduuca loo sameeyey waxa weeye al-adkaaru alwaarida caqiba asalawaati almaktuuba waa adkaarta soo aroortay salaadaha waajibkaa gadaalkooda adkaarta soo aroortay salaadaha waajibkaa marka laga baxo weeye waxaanu daraasaynayna awalan kabacdina adkaar kale ayaanu ka hadli doonaa haddii rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa markuu salaada ka baxo wuxuu odhanayaa 3 jeer astakfirullah allah ayaan ka gufraan dalbayaa sidaas ayuu odhan astakfirullah waa astakfirullah waana 3 jeer waxa la odhanayo sidaas ayaa ku sugan kutubta saxiixa iyo kayrkood intaba waa xadiis saxiixa ee nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam 3 jeer ayaana la odhanayaa ka badan maya axadkii 4 jeer ka dhiga laga yeeli maayo nabiga inuu ku daydaa qofka laga rabaa taasu waa lambarka koowaad lambarka labaad waxa weeye inuu qofku yidhaahdo allahumma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam waa xadiis saxiixa ku sugan ducadaas ayada ah ayaa laga doonayaa qofku inuu akriyo markuu istikfaarta la yimaado ka gadaal oo ah allahumma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam hal mar baa la odhanayaa in lagu celceliyo wax ku soo arooray oo daliila ma jiraan macnaheeduna waxa weeye allahayow waxaa tay alle salaam ah oo xumaan oo dhan ka nabadgalay iyo nusaan xaggaaga ayay nabadgelyadu ka ahaatay waxaa batay khayrkaaga allaha jalaalka iyo weynanka iyo ikraamka u saaxiibka ahow waa xadiis saxiixa ku sugan iyo sunanka intaba oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu sidaa ula imaan jiray sida laga soo naqliyey نقطة السدحات وحوية وقفك أخينيو لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن
لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وحديث يقولين سننك يسحى غاركود ونوع عضين يا نبي صلى الله عليه وسلم إنه الفاظ الله ما جري. عبد الله بن الزبير الله يورين يا وحوي إليه سلالها واجب كامرك والنبي وكبح أيها الفاظ الله ما جري. وأخرجوا استغفارتي يعني كوه رسول آخرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله مويه معبود كل حاجة لو حافظ موجود معهم. الله وامد كليجيسه وحو لو يكونك ومصرنا. الله وحى أسلم الملك حمدي سي والبنا الله كي كرويه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حال مره عن معصيته وغور يكتدو حوق عن ضاعه وحوق أبانا مره الله إلا ربي كلمه سمويانه معني الإسلاوية. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. الله مويه معبود كلو حق لو حافظا مجره. الله مويه عد كلو حافظ إننا مرحا. له النعمة رب النعمة يا أسرع له النعمة، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. صفي له هرني سمك الأخرين يسير. الله النعمة يا أسرع هي فضل هي ديرات هي أمان ونكتن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله مويه معبود كلو حق لو حافظا مجره waxaan u khalisaynaa alle hoggaansamida gaaladuba haka hadeene saddexdaa qaybood ee kamida adkaarta la akrinayo bacda salaad ayaa ku qoran warqada koowaad ee looga hadlay adkaarta la akrinayo salaada ka gadaal. marka dadka muslimiinta ah waa inay arrinkaa ku dadaalaan say u xifdi lahaayeen. axadkii xifdiye ee la yimaada asagoo rumaysan jannada rabbi ayuu ku gelayaa wanaagna wuu ku gaarin. warqada labaad waxay ka bilaabanaysaa qaybta afaraad ee adkaarta la akrinayo oo ah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo lagu celcelinayo saddex jeer in lagu celiyo waa siyaado كسبان مسند أحمد وإسكالية هي كتب كلا حديث كان يقول ها وحا قرية سنن كي الصحاحة لكن ترى سدح جارة وحي سيارة كتها رواية لها أي قريان سنن كي الصحاحة قاركود وحانا سيارة لها إسكالة دروق أي دبراني يا أحمد يا رجال كلاوريان وحانا وإيه إنا تريهده لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وحمرك السيادة كوها أكارتها روصة يحيي ويميت الله كيبلون ولا يوهي الله وألا حي أون بمني قعنتي سايانا خيركو إلى كجرة شيء والبن الله كيك لوه سبحانه وتعالى. سدح جرى يا تحرم سدح جرى مركز تحرم لكجل على وحد أرانيسا اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وهالمر على رنيتي الله يوكم من عيا مجرى وحل أدوك الدحيرة أحد كالأدوك وحسيب أحد دينك أنا مجرى مذ معدي أوبحي أنا مجرى وحل أدوك من حصاب أحد كالوحدي دي واحد دي دا وحقبا كلام مرها ولا راد لما قضيت وحال أرغو حكونت يحي ردي مجره ما أنفعل جدك شرفت متك وصاحبك إيا دقارها أريق حقا يا شرفت وحببك عن تعمل إليه إنه لينا إذا لؤي إيمان صحيحة يا قبك وحتريا مركا وحديثك أسقها وحديث صحيحة وأيضا ينسونك يسحاها انتبا وأنا كسبان لفظي سيارة ووحا كسبان صحيحة ينسونك سيارك ولا راد لما قضيته رواية التي يدها وزيادة تقضى مغبورة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أحد كمسلم كوسيلة إن أولدتنا لأيها اللقاء الدنيا مركا ربك إن كعب صدى وحق إلهية وأكارتا حفرية اللي أكتي سأكلم أنتين مركا أسكجل على وحا وغري ليسا سبحان الله صدن يسده الحمد لله صدن يسده الله أكبر صدن يسده وحد بقر أغدق إيسا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
ayaad boqol uga dhigaysaa waa qaybta shanaad oo adkeertaad akrinaysa ka mid ah bacda asalaat marka subxaana allahi walxamdu lilahi wallahu akbar inaad isku qabato isku tirido oo markay 35 sidaa ku dhammaadaan midiina haddii gaar loo tiriyo 35 ay noqonayso waa 99 halkaa waxaad boqol uga dhigaysaa tawxiidka dheer oo ah laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir xadiid saxiixa iyo sunanku qorayaan ayaa sidaa nebigu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam waxauna nebigu yidhi salaadaha waajibkaa gadaalkooda adkaartaas la akriya ee mucaqibaadka la yidhaha qofka akriyaa ma hoogo mana dulloobo ajir fara badan oo rabbi mooye cid kaloo xisaabi karta aan la arag ayuuna helayaa marka dadka islaamkaa rabbigooda ka baqeen hana ka faa'iidaysteen oo ha lagu dadaalo adkaarta ayada ah kolkaas ka gadaal axadku wuxuu akrinayaa qaybta 6 oo ah allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika allahayow iigu kaalmay dikrigaaga shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda inaan diinta ilaaliyo oo aan ku dhaqmo oo xaqu sow yahay aan ugu socdo rabbiyow iigu kaalmay ayuu qofku odhanayaa marka ducadaas ayada ah nabiga sala allahu calayh wasalam mucaad binu jabal markuu barayey wuxuu yidhi markuu mucaad binu jabal barayey maxaadow waan ku jecelahay ee ducadaas ha ka tegin salaadaha waajibkaa gadaalkooda inaad la timaadid waa xadiid saxiixa oo ay sunanku qoreen xadiidka ducada arrinteeda ka warramaya allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika sidaas ayaad odhanaysaa qof walboo muslimow rabbiga adoo ka baqanaya oy arrinta tanu niyad kaa tahay salaada waajibkaa markaad ka baxdo duruuf aad ka fursa weyd oo dhiba inay kugu timaado mooyaane horay ha ka kicin ee meeshaad ku dukatay adoo fadhiya adkaartaas ayada ah iyo qaybaha kale lamidkaa akri aad liibaanteedi oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala warqadda labaad ee looga hadlay adkaarta halkaas ayay ku eg tahay waana inaad ku joogtaa qaybta 6 ee adkaartaa ka mid ah warqadda 3 ee looga warramay adkaarta la akrinayo bacda asalaad waxay ka bilaabanaysaa qaybta 7 ee ducada la akrinaya ah waxaan ka soo gudubnay warqadii labaad dhammaadkeeda waxaana u soo gudubnay midda 3 oo looga warramay iyadana adkaarta bacda asalaad la akrinayo waxayna ka bilaabanaysaa qaybta 7 ee ducooyinka halkaa lagu qoray ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray bacda salaad ducada soo socota dadka muslimiintaana wuu u sheegay ducadaasna waxaa qoray bukhaari ducaduna waa sida soo socotee bal cajaa'ibteeda qof walba u dhegayso rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi allaahumma innii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumri wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabri salawaatu ullahi wasalaamu calayh ducadaas bal cajaa'ibteeda u fiirso sacd ibni abi waqaas ninka la yidhaha waxaa la sheegay inuu ilmihiisa bari jiray maxaa yeelay waa duco aad u yaab badan allaahumma innii acuudu bika allahayow waxaan kaa magangelayaa min albukli bakiiltinimo inaan xooggayga iyo xoolahayga iyo cilmiga inta wax kamida aan ku bakiilo weeye wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min aljubni fulannimo xaqa inaan difaacoon diinta u warramo inaan ka cararo wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa an uradda ilaa ardali alcumri in la ii celiyo cumrikiisa xun oo ardal ah waa dhallinta iyo gabowgu inay kaa bataan oo aad gaartid heer aad ilmaha markaad dhalatay aad ka qayma liidatid oo aadan kaadida iyo saxarada iska dhaqaaji karin oo aadan waxba kala garanayn oo ay wax walba isaga kaa darsamaan wa acuudu bika min fitnati addunyaa waxaan kaa magangelayaa allahayow fidnada adduunyada oo loola jeeda dajaal iyo wixii lamid ah wa acuudu bika min cadaabi alqabri waxaan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa sidaas ayuu odhanayay sala allahu calayh wasalam allaahumma innii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumri wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabri axad walboo muslim ah
oo maqla ducadaas ayada ah ama arka qoraal ama dhegaysta meel laga aqrinayo waa inuu ku dhaqmaa xifdiyaa rabbigii ku baryaa inta masaa'ib ee ummadda ku dhacda kuwa ugu xumaatada badan ayaa ducadaas alle looga magangelayaa wax laga taga ma ahan salaad kastoo waajiba markaad dukata ka gadaal ood adkaarta kala akrido qayb ka mida amaad wada akrisid waa inaad ducadaa qof walbow la timaadaa waana inaad barataa taas ayaa kugu wanaagsan haddaad liibaan doonaysid nuqdada 8aad ee adkaartaas ka mida waxa weeye inuu qofku yidhaahdo rabbi qinii cadaabaka yawma tabcatu cibaadaka waa xadiis muslim ku sugan qayb ka mid ah marka la jiifanayana waa la akriyaa rabbi qinii cadaabak allah yow cadaabkaaga iga dhowr yawma tabcatu cibaadaka maalinta aad addoommadaada soo bixinaysid rasuulka ayaa sidaa odhan jiray sala allahu calayh wasalam allah yow cadaabka iga dhowr maalintaad addoommadaada soo bixinaysid sidaa ayuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh qof walbow la imaad oo hamoogaanin qaybta 9aad ee adkaartaa la akrinayaa waxa weeye qofku inuu akriyo aayadda la yidhaha aayat lkursiy rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi man qara'a aayat alkursiy caqiba kulli salaad kasta oo waajiba gadaalkeeda qofkii aayad kursi akriya lam yamnachu dukuulu ljannati ila almowt jannada inuu galo waxaa ka mancinaya oo kali a geeri xadiis saxiixa ayaa sidaa sheegaya oo ibnu xibbaan iyo rijaal kale ay qoreen culammada muxadisiintuna ay saxiix yeeshay bal hadalkii cajaa'ibtiisa u fiiriso aayatulkursi qofka akriya oo macnaheeda ku tadabbura oo waxa ay sheegaysa rumaysan oo caqiido saliima oo saxiixa ayay ka warramaysaa ee aaminsan oo markuu aayaddaas akrinayo magacyada alle ee ku jira ay alle yani alla u iska leeya ay la wen yihiin oo siday u warramayda yani caqiidadiisu ay tahay jannada waxaa ka xiga inuu dhinto oo kali ah sidaas ayaa lagugu odhanayaa rasuulkii allah odhanaya sala allahu calayh wasalam yaan laga tegin ha la akriyo dadka maanta jooga haddii la yidhaha in garan weeyaan in sidaa lagu yeelayo oo jaraa'idku qoro ama idaaca sheegta way yeelayaan laakiin warka rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam waxaad moodaa wax laysku huba inuusan ahayn waxaadna ka dareemaysaa sida kitaabkii alle iyo sunnadii nabiga loo layacay sala allahu calayh wasalam dariiqiisana loo khilaafay dadku rabbigood waa inay ka baqaan xaggana ilaaliyaan aayad kursiga hal mar baa la akrin waxaa kaloo la akrinayaa qul huwalle birabbi lfalaq iyo birabbi innaas midiiba hal mar nabiga sala allahu calayh wasalam rag saxaabada ka mida ayuu arrinkaa amray inay suuradaha akriyaan hal jeer baa la akrinayaa waxayse culammadu sheegeen ayagoo xadiid kale ku dhaqmaya salaada maqribka iyo salaada subaxa ka gadaad saddex jeer baa laga dhigayaa 3 suuradood waayo xadiid baa jira odhanaya galabtii iyo subaxii qofkii 3 suuradood midiiba 3 jeer ka akriya wax walba oo dhiba ayaa laga kaafiyaa adoo aaminsan oo kayrka lagu yaboohay aaminsan inaad akridid la timaadid ayaa lagaa rabaa dadku waxay la guulaysalayihiin iyadoo laga yaabo qaarkood inay cibaadada sameeyaan haddana si dhaba uma aaminsana oo rumaynta ayaa ku yar ayaad moodaa marka rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala xaqana sida uu yahay ha loogu socdo yaan diinta islaamka lagu tuntumanin ducooyinka iyo adkaarta aan soo akrinay oo isugu jirta adkaar iyo duco iyo suurado la akrinayo 5 salaadood ee waajibka waa ay ka siran yihiin mid walboo kamidana gadaalkeeda ayaa lagu akrinayaa waa 5 salaadood oo faradka ah ducooyinka iyo suuradaha iyo adkaarta inteeda kaloon soo sheegnay halkaa marka waxaanu ka sheegaynaa adciya ama duco ama adkaar la odhanayo salaada subaxa iyo salaada maqribka gadaalkooda markay salaadaha kale oo 3daa la wadaagaan inta aan soo sheegnay salaada subaxa iyo salaada maqribka waxaa u dheeraad ah adkaarta soo socotee qof walba u dhegayso rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo silsilatu axaadiisu saxiixa ku sugan inuu ku yidhi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 jeer qofkii akriya salaada subaxa ka gadaad iyo salaada maqribka malaa'ig waardiyeyda ayaa loo sameeyaa shaydaankaa laga dhowraa ajri ilaahay mooye wax kaloo garanaya aysan jirinna waa loo qorayaa waxaana axaadiista gabal ay ku xiraysaa markaad salaamo naqsato iyo ku saabsan adkaarta kale markaad akrida ka gadaal waad la imaan kartaa haddaad doonto horay waad ka akrin kartaa
laakiin waxaa lagugu xirayaa sidii waa inaad u fadhidaa markaad salaada ku jirtay aad ahayd waa kow. midda labaad waana inaadan qof bani aadana hadal kula hadlin oon hadal adduunye kaa soo bixin. labada arrimood marka lagaa helo ayaa dembiga lagaaga dhaafayaa, malaa'igku waardiyeyda laguu samaynayaa ilaa laga gaarayo waqtigiisa kalena lagu dhawlayaa. axad walbow rabbigaa ka baq. waa salaada subax iyo salaada maqribka ka gadaal waxaana la akrinayaa waa 10 jeer, lagama bagi karo mana laga yarayn karo. haddaad wax ku kordhiso adaa yaqaan meeshaad geynaysid, haddaad wax ka dhintidna meeshaad geynaysid adaa garanaya. rabbigiin ka cabsado ha ka teginina oo la imaada khayr fara badan iyo janno alle iyo shaydaan oo laydinka waardiyayaad ku hanaanaysaan. waa 10 jeer, waa bacda salaati subxi iyo bacda salaati almaqrib. adkaarta kaloo dhanna waa la akrinayaa. nuqdada kale waxa weeyaan oo 10aad oo yani tii aan soo marna waxay ahayd tii 10aad markii laisku tiriyo, laakiin bacdama ay maqribka gooni u tahay subaxa ayada gaar baanu ka dhigin. waxaana u samaynay ciwaan ah adciya tuqaalu caqiba salaatiya subxi waalmaqrib. waa duco ama adkaar la akrinayo salaada subaxa iyo maqribka ka gadaal. marka maqribka iyo subaxa ka gadaal markii taa la wada akriyo salaada subax waxaa u gooni ah ducada soo socota oo la akrinayo marka laga baxa ka gadaal. rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray bacda salaati subxi: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabbalan. allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabbal camal ma aqbalay. ilaah waxaan ku saalanayaa cilmi naafica, risqi dayiba iyo camalan mutaqabbala camal la aqbalay. bal u fiirsa ducada cajaa'ibta ay leedahay. musnad imaam axmed iyo waxay ku sugan tahay sunan ibni maaja iyo keyrkood waa saxiix. salaada subax bay gaar ku tahay. marka adkaartaas ayadaa waa adkaarta saxiixa ah ee 5 salaadood la akrinayo. qaybtii hore 5 salaadood bay ka dhaxayday, 10ka dambe ee yani tawxiidka ah iyo ducadaas ayadaana waxay u gooni tahay salaada subax iyo maqribka. salaada subax weliba waxaa usii gooniya ducada ah allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabbala ayaa u gooni ah. war dadka muslimiinta oo rabbigiin ka cabsada, war adkaarta ha ka teginina, war qanimaysta, war la imaada oo rabbigiin ka cabsada. adkaar kale ayaa jirta oo u badan daciif, laakiin inta sixadooda aan la isku haynin waa kuwa kan ee qof walboo muslimahu ka faa'iidayso. oo haddaad adigu ka baratid warqadaha lagu qoray oy ku soo gaaraan dad aan garanayn gaarsii. cajalada ka warramaysa haddaad gacanta ku dhigtidna markaad dhegaysato dadka kala gaarsii. oo rabbigaa ka baqoo naftaada wanaag u jeclaaw, muslimiinta walaalahaana wanaag la jeclaaw, qof walbana wanaaggaasaad u gaarsii laheed ka shaqay. haddaba nafsadayda iyo axad walboo muslima waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbi iyo inaan adkaartaas ayada ah oo nabiga maxameda sala allahu alayh wasalam ou la imaan jiray salaadaha waajibkaa ka gadaal muslimiintana ou amray inaan la nimaadno oon ilaalino oo aan baranno oo dadka aan garanayna aan barno. taas ayaa naga ka doonayaa iimaan iyo wanaag hadduu halkaa jiro. waxaad arkaysaa dadka maanta joogaa markay salaada ka baxaan waxaad moodaa in gadaal balaayo uga jirto oo horay ayay ka xaranayaan. ma dhici karto inay adkaarta sugaan ilaa in yar oo rabbi u naxariistay mooyaane. qof walbao waxaa kugu wanaagsan rabbiga ku khalqay inaad si dhaba uga baqatid ood xaqu sida uu yahay u ilaalisid ood maxaasida isaga tegtid. waana inaad ogaataan in ay jiraan ducooyin fara badan oo tilaab walboo la qaado duco lagu akriyo ayaa nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam. qofkii barta ee rasuulkii yaa sameeyey u sameeya iyo alla darti wau ku liibaanayaa. lama uu kulmayo waa qof liita oo dariiqii nabiga khilaafay. dariiqa nabiga qofka ka jeestaa wow dulloobaa. waa caafimaad aan cudur ka tegin. sidaa oo kale waxaad odhanaysaa duco kale iyadana saxiixa ku sugan. nabiga sala allahu alayh wasalam ducadaa mid lamid oo u dhawayo akrin jiray waxayna tahay allahuma rabba annaasi mudhiba alba'si isfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaa'an laa yuqaadiru sagama. allahuma rabba annaasi allah dadka rabbigiisa ow mudhiba alba'si cudurka saar, isfi allahayow caafi, anta shaafi adigu caafiyaa tahay,
laa shaafiya caafiya ma jiro iyo mid wax caafiya ilaa anta adiga mooyaane shifaaan caafimaad allow qofka caafi laa yugaadiru saqaman cudur aan ka tegin oo caafimaad aan cudur ka tegin rabbiyow qofka caafi ayaad odhanaysaa. haddaba qofka muslimka rabbigaa ka bad oo ducadaa ku ducayso. xanuun qofka haya ducadaas ugu ducay. dadka jiran waa inay aaminaan warka nabiga sala allahu calayh wasalam. ashyaa ayaa jirta nabigu ou yidhi haddii laysku daweeyo waa lagu caafimaadayaa, laakiin waa inay dadku aaminsan yihiin. ku yidhi malabkiibau cabay waa darsaday xawada socodkeeda ay soconaysay ku celi baa la yidhi waa sii waday. markii dambe ninkii waxau yidhi rasuulka allow arrintii waa darsato ninkii dhibaatadii waa ku korortay. waxuu rasuulku ugu jawaabay sadaqa allah wakadaba badnu akhiik, ilaah waa run sheegay oo malabka isaga caafimaad ku sheegay, walaalka calooshiisuna been bay sheegaysaa malabka si malabka waa ku caafimaadayaa. macnuhu waxa weeye jirka qurunka ku jira iyo caloosha xanuunkii hayoo dhan buu banaanka u saarayaa. markaas ka gadaalna daawadii oo taam ayaa imaanaysa. macnuhu sidaa weeye. marka si baa la yidhi malabka waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta waxa ayagoo ku kalsoon inay fuliyaan. qofku markuu dhakhaatiirta ka noolo meel walba ku wareero wax walba u tago ayuu leeyahay daktar kasta u tegayo wareeraya bal qur-aan marka halaygu dayo. saas oo kale dacooyinkan baa lagu arin halaygu dayo ku yimida meesha xaggoo caafimaad ku arkaya may waxau markau daktar kastoo wareero wax walba tago si walba yeel wax walba eego ku caafimaadi waaye bal maraba marka tijaabinaya waan tijaabinaya waleey waan tijaabinaya. maba aaminsanaba ilaahay inuu yidhi shifaaun linnaas weeye. waan tijaabinayaa bay ka taagan tahay oo rabbiga idin khalqay ka cabsada. oo intaad u tegaysaan adibada qaarkeed waxaa idinkaga khayr badan wixii au nabigu halaysku daweeyey inay isku daweeyaan. dhakhaatiirta in loo taga sharcigu wau qabaa, laakiin waxaad ogaataa dibbiga nabawiga inuu wax walba ugu wanaagsan yahay. arrinkaa waa inaad garataa. marka qofka muslimkaa rabbiga ha ka boqo, xaqu siduu yahana ha loo ilaaliyo, yaan diinta islaamka lagu cayaarin oo aan lagu tumanin. rasuulku xabatu sawda bahasha la yidhaah ayuu ku sheegay cudur walba inay caafimaad u tahay ilaa geerida mooyaane, khaasatan cudurrada qabowga ka yimaada ama ku dhaca feeraha ama ku dhaca yani maskaxda iyo wixii lamida oo la xiriira sanboorka iyo ashyaadaas. hadduu qofku taani u isticmaalo isagoo ku kalsoon ee oo wado rabbi waa ku dawaynayaa. waxaa laga yaabaa inaad jiratid oo tiri xanuunkiibaa igu kordhay. xanuunku waaba kugu kordhayaa wuxuu markay ku dawayn rabaan, waayo dhibaatadii ay la dagaalamayaan. radulficil baa meesha ka dhacaya, ilaahna wuu kugu caafinaya subxaana wa tacaala. kalsooni ayaa lagaa rabaa. diintan adoo ku kalsoon ku dhaqan. waan tijaabinayaa iyo huri waayay aan yeela iyo xaggaasay noqota iyo waxa looma baahna. rabbigii ka cabsaday addoommo alla noqda oo diinta say tay ugu dhaqmaa liibaanteene. xadiis saxiixa ku sugan nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan la kulmay, waxauna i weydiiyey caafimaadkayga ilaa dhibaatooyin baa ka muuqanayay. waxaan u sheegay buu yidhi ilaa markaan soo islaamay inaan jiranaa. rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadik, gacantaada waxaad saartaa waa midigta eh jirkaaga meesha xanuunsanaysa gacantaada saar. ayadoo halka saaran waxaad tidhaha bismi illaah bismi illaah bismi illaah 3 jeer. waa bismi illaah kaliya, arraxmaan iraxiim lagu dari maayo. khayr bato weeyaan kuma darin sala allahu calayh wasalam, mana ku dari kartid. waxaad odhanaysaa buu yidhi bismi illaah kaa ka gadaal 7 maraad 7 jeer ayaad waxaad odhanaysaa baa la yidhi acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. waxaan magangelayaa cizada iyo sharafta alle, qudrada iyo awoodda alle. waxaan ka magangelayaa wax walba oon helayo oo dhibaataha shartooda iyo waxaan ka baqanaya intaba. wax walba oon helayo oon ka baqanayo shartoodan alle ka magangelayaa dhe. gacantaadoo saaran booska ayaad akrin. markaad akrida gacanta ayaad ku tufin oo meesha ayaad saaraysaa. 7 jeer ayaad akrinaysaa. 8 kama dhigi kartid oo 9 kama dhigi kartid oo kama yaray kartid. haddaad wax ku kordhida amaad ka yaraysa lagaa yeeli maayo. marka daktar dabada soo galo waxaa la yidhaha kaniiniga imisaa la cunayaa intaas weeye, ka badan lama cuni karo sida daktarka warkiisa loo yeelaya kaala arag. daktarka ila soo taliyey waxau igu yidhi intaasoo kaniini qaado, kama badi kartid kama yaray kartid, cuntada ka gadaal cun, ka hor ma cuni kartid. saasaa lagu leeyahay. waa la fulinayaa hadalka nabiga haddii sidaa loo fuliyo, adibada loo fulinayo si ka wanaagsan ayadoo la rumaysan yahay in lagu liibaanayo oo caafimaad lagu helayo ogaada.
ninkii saxaabiga wuxuu yidhi ducadaas markaan ku ducaystay oo rabbiga i baryey ilaah waa i caafiyey waayo markii ducada loo sheegayey ayuu wuxuu u qaatay wax xaq ah oo xagga rabbi ka yimid oo nabigaa la bayaaniyey sala allahu calayh wasalam markuu ku dhaqmo isagoo ay niyad ka tahay oo rabbigii ku baryana rabbi waa ku caafiyey subxaanahu wa tacaala wanaag iyo liimaan buu ku gaaray marka rabbigiin ka cabsada dadii islaamka acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir axad walbee xanuunsanaya makaanka ku xanuunaya gacantaada inta saartid ducadaas aqri adoo 3 jeer bismi illaahi ka hormarinaya haddii laga hayo madaxa haddii laga hayo wadnaha haddii laga hayo jirka meel kamida wax kastoo ku hayo ducadaa ku aqri haddii dhiig kor kugu dhaca ku aqri haddii feeraha xanuun naba kaaga soo baxa ku aqri haddii dhibaato kale kugu timaado ku aqri wax walba oo xanuun ah oo aad jirkaaga ka dareemaysid makaanka xanuunaya inta gacantaada saartid adkaartaas ayadaa aqri hana layi'in laa shakka inaad helaysid degdeg in ilaahay kuugu gargaaro kuna caafiyo sida xanuunada ay habluhu ka cabtaan oo kale awqaadaha qaarkood markay hayaan waa inay ducadan isku akriyaan laakiin looma baahna inuu iska dayo qofku waa inay qofku mar walba isku akrin karo wax walboo xanuun ah oo xanuunkaasoo doonaa ku socdo taas ayaa laga hadlayaa waa qofkii aaminsan warka nabigu inuu run yahay sala allahu alayh wasalam dadka kale dhib ayay ku tahay waxbayay fulinine waxau rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam xadiid ay sunanku qoreen uu ku yidhi oo sanadkiisu xasan yahay qof mariida oo jiran qof booqdaa ma jiro markau booqdana agtiisa ilaa uu jiro 7 jeer qof muslima ee qof inta booqday ducadaha ku akriya ilaahay qofkaa cudurka waa ka caafinaya haddausan u dhimanayn buu yidhi sala allahu alayh wasalam rabbi baa ka caafinaya waa dadka muslimiinta markaad booqato inaad ducadaas akridid as'alu allaha alcadiima رب العرش العظيم أن يشفيك الله عظيمك وحن ويدينيا عرشك عظيمك ربي سأه إنه كعافيه عافي ما تام أو كسيه سلاس أيام ربي ويدينيا دعاء نعاوي ساس إذا رأيتا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك وحأت سؤال ليس هو تضوجر بلكتي تكوعك نوزك تفيتا hadduu niyahay waxaa odhanaysaa an yasfiika inuu ku caafiyo oo kaafka korkaa ka taglin hadday gabartaana waxaad odhanaysaa an yasfiiki inuu ku caafiyo oo kaafka hoos baad ka taglin saasayaad odhanaysaa adiga laf ahaantaada waad isku akrin kartaa muskila kuma sugna marka waa lagaa doonin qof walbow inaad wanaaggaa la timaadid adoo aaminsan rabbigaana ka baqanaya subxaanahu wa tacaala waxaa jirta duco aan ku qorayn warqadaha oo ah ducada loogu duceeyo ilmaha sagiirada oo yaryarkaa oo dhashay hooyo walba ee ilmo korinaysa ama qof walba oo ilmo kor u qaada ama ilmo doonaya inuu ku tufo waxaa laga doonayaa inuu barto ilmahaasna uu ku tufo si ilaahay uga ilaaliyo dhibaatada waana duco uu nabigu ku tufay xasan iyo xuseen nabiguna uu yidhi sala allahu calayh wasalam nebi ibraahim ayaa ismaaciil iyo isxaaq ugu duceeya ducadaas ayada ah ducada waxaa qoraya bukhaari iyo sunanka qaarkoodba ducadu waxa weeyaan acuudu bikalimaati illaahi taamati min kulli shaydaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin waa duco cajiib ah oo la doonaya in dadka lagu magan geliyo alle acuudu bikalimaati illaahi taama sidaa weeye marka alfaadeeda ayaa qaarkood yaa in yar kala bedelan acuudu waad odhan kartaa midda kale waxaad odhanaysaa uciiduki taas ayaa ku sugan kutubta qaarkood yani saxiixa uciiduki hadday gabar tahay hal anigoo gabara hadduu wiil yahayna uciiduka ayaad odhanaysaa uciiduka waan ku magan gelinayaa weya macnuhu ama uciiduki dhe oo kaafka hoos ka saga wuxuu hadday gabar yihiin hadduu wiil yahayna waxaad odhanaysaa uciiduka waan ku magan gelinayaa maxaad i magan gelin wey macnuhu bikalimaatillaahi ilaahay kelimooyinkiisa ataamata ee taamka